هاي جايز كسو دوالا كنال كيغا انيسا فاميلي مانتو بحان سمينينا ليلة قلين دو قروها جنتا ماركو حان كبلا عمينا كوفي كوفي نجعل هاي ماركو هوشا عان قبانا هايو كوفي وجيغا مرسانينا متكالانا وحان كسو ميسانينا فيس ماسك وجيغا مرسانينا ماركا دميشا وحان كوشو كوفي اي هرود وحان كدرا ملاب بينو كمقصا عانا كوكسا ومتك وجيغا مرسانا هايو midka kalena waxa waa coffee sokor iyo biyo qandac ah isku dhaqa isku shiida bashaan oo anjeerada malaha waxa lagu shiida alaabtan dad TikTok xasuusto xilliga corona virus ka bilaawday wuxuu ahaa trend marka challenge soo wakana hadanka soo noqon faant caaga sokor shubna daladii ay ka jabtay talada kafeega oo lagu shubi jiray lagu tala galay way ka jabtay balahan caagan soo shubna kana ba kafee amba ana ku darsana iyo braf marka waxa waa intii oo starbucks aadi lahayd ama tim horton ama meela kafeega lagu gado intii oo $5 laga qaadan lahaa why not oo gurigaaga ku sameysan karin hada caani ayaa ku dira caana kale aan ku dira ayagana oo xoga caraf iyo dhadhan siiha waa arki doontiin jikraan ku dhahay saqda adduunka jikada nadiif maxaan ba usoo galaa yani maxaan ba oo fiidiyo u sameynaa hadii jikada iyadoo nadiif aan soo galaa maxaan rabaa inaan iyada wasaq intaan soo galo oo aragtiin sida aan u hagaajinaa marka hadda waxaan marsanaa maskigii wajiga intii oo shaqeynaa harwaa inaan marsado laakiin waxa badan hadii 60 daqiiqo okay waay ka badan xataa naftan ku siiyeen xoogaa waa dag dag xijilbaabka ama taraaxada ama qabsaarka waxaa xirantaa xataa uu kaaga dhadhaga soo hadda gabartii yartaa oo dhalaya waxaan siinaa biyo juice xoogaa biisi aral noqda oo ilmi heesta markii leeyahay waxaa waaye waqti ilmi heleysid xataa oo cod aan meel ku saartay iyo waxaas ma heleysid marka gabartii yartaa waxaan siiyay juice hadda waxaan ku bilaabaa marka jikada alaabta ku bilaabaa alaabta dhacdhacdhacdhac waxaa dhistay ku dhibsadaan lahay marka hadda waxaan sameynaa alaabta dhaqa jikada ka bilaaba inta kale guriga dhan markaas arkaysiin xoo gurigeygu yar yahay dhib malahan waa ka bixirabaa waa bixinaa insha allah intaan badada heesan marka gurigu ugu yar yahay xoogaa jikada iyo fadhiga iyo everythingu yarihiin qolalka maana duubin markaan falog fidiyal kale insha allah fidiyal kale aan ku arko inta laakiin fadhiga iyo waxaa habeeyeenaa maanta jikada iyo fadhiga iyo musqusha ay maanta ka shidan tahay marka intaas aan sameyneynaa waxaan hadda yar waay waxaa waay ma haylaysid waqti marka uu hooy tahay 2 under 2 waay laba ay joogto alxamdulillah laba sano mid gaarta kuma jirto way yar yarihiin saasata alxamdulillah intaana haysan ilaa hasiiyo inta haysatan ilaa la koriyo shaqo waay ilma marka ay haysato shaqo ma baahnid full time job ayaga ehba dadka markay dhahaan ma shaqaysan miya guru joog ma tahay waa kula laboodaa maxaa yeelay 4 ilaa 8 saac ilmahaas shaqada wallaahi waxaa dhaanta saakintay aado shaqo habeenkiina ka imaato ilmaha shaqadooda dhibka ay leeyihiin yacni qof ilma hayay le aa ka sheekey karto marka dadka su-aalaha qaldan ay weydiinaysiin iska daaya oo ma shaqaysid miya shaqa oo ku dhiman maa jirto inaa ilmo koriso ilaahayna loo koriyo wallaahi it's not easy maanta dhan shaqo tatee codka adaan saara xataa wuu go-ay marka berigaa qaadahaynaa gabarteed niista umule waaye hadda le umul ogla baxaynays waaye marka intaas dhan miisugi karto caanahda siiha berigaa qaadahaynaa anigana qofii sii caabaya waa soo laabtay waxaan dhaqaa birta oo aan ku sameynaayo birta alaabtaasa saarnaayo hadda waa ka bixiyo waxaa rabaa inaan dhaqo asbuuc mar ama laba mar xataa iska dhaqaa birta oo alaabta asa saartin ama beshin aan dhihi jirna soomaali beshinka alaabta aa ku ridatin xataa iska dhaqa hadii kale jeermiska meeshaas uu ka bilaabahaa mogta diyaar waa hadda alaabta aan kasoo bibixiyay alaabta kale aa racsaynaa meeshooda aan saaraa ahaan ku dhahay kala soo dejinaa le guriga si kastuu hagaaji waa la isticmaalaa le markaa guriga hagaajiso waxaa is leedaa mar dambo ha isticmaalin mar dambe jikadan alaab ha ku ala busaq dab dhan na ku sameyn cunto dhan baa ku karin laakiin aawaye taajir maana bil ka dhacday jikadii cunto lagu kariya ma baadeen markasta cuntada la kariyo la iska hagaajiyaa alxamdulillah
وقت فور ايفر مو اني سو حلقه او دور ساعه ان ما مشغول كنا قتي لكن انا او مال مال دن ما لو مال دن غرو هاجاجي ويسو وعلوست هذيك اللي شخذ لك وسي بده هم فانت سو هذا كوب رادين هوا واي كوب ان جعل شاك ابو جرا رادين هوا واي دب ملحن مرك لغورو اي له لا دورتي درتا هي ويلكي اميل سار ولا سو دجنا اسكي لاليه مرك خيلي انا كو جيران waxay sameeynaayaan wax kasto inay soo qabtaan soo hada coffee maskiga xareeyay marka waxay sameeynay wax kasto meel saar wal soo qabno weelay wax kasto meel shi aan xiraqaanada xiraaqo tasaafiirad ma shi saaranta alaabti dharki oo aabahiid wax kasto wal soo qaadan hand marka ay jii fatalay ina ka daba shaqaysadana ma ahe wa ilaahay no deesto inta heesatan ilaahay halo kuri waxa ka daran buux ay ku ciyaarayaan halista naftooda ee gineya kosmo uga ma uga wax ay sameeyaan ilaahu no ilaali anagana ilaahu sabar ka tnasi sabar kala badiyo ilmaha ya la dilin sabar ilaahu sabar iiman ka wano badi saad jikada diyaar waay saad seeno qoto alxamdulillaah tarmuusida badan waxa waa idina umula abiye ku kor kulaysa caana cunta ugu qasto aka marka gabadheeda ta tin kala kacday dib malahdo ila joogtaa di ee diida arkayna soo hadda waxaan sameynaa harto waxaan haysanaa suufki iyo biyaha rose water waa maleena make up kar lagu sameeyaa laakiin aniga kana isticmaala sababta waa dhigdig waraaqada ee waqti qaadanay kana marka hore ku soo sameynaa ee rose water ka soo dhaqa ama geedka oo make up ka iska ka tirro ka diyaar waa hadda marka face wash ta caadi ahaa ee geedka soo ku dhaqa oo soo rugaano gantiin geedka soo xogaa wuxuu kala ka bedelay xataa daruurta iskaaga dhaqa gabadhii dhaftay ee sheekeynayn ee idiste hadda marka uu dhaqa wajiga waxaan ku dhaqayaa face wash oo agniga wadin soo socodsiin doonaano marka kan hadda waxaa waaye shukumaan kujiga wajiga ugooni wax kala ku qabanina ana wajiga sensitive wa skin care damba jirka kala oo fiican laakiin wajigeega lagama sheekay kana ku dhal alxamdulillaah hadu ii soo fiicnaade laakiin hadda August balana leeyahay oo dhaqtar ila dowira maqaarka marka alxamdulillaah hadu fiicnaahay marka dana gabarteedi dhuhur camal joogna xilligaas sadura joognay waxaan sameynaa tan yara oo qabaynaa tan kala oo qabay laakiin iga dhigay ee kamerada markaas meelna ima saarneen soo hada labadooda xafaayadooda soo diyaariye kareenka amar laha ee night routine iyo morning routine waxaan sidan soo dhig doonaa insha Allah soo break aan qaada heena hadana way seexahaayaan ila hadoo yara tan yara aanasiina tan weyn aan heela la siihaa sirtay tagtay alxamdulillaah marka markay ay hurdaan adiga marka waxaan sameynaa markay ay hurdaan ciya ka jiraano ilmiyo akhelna sorry akhe ciyaan ka jiraaya baashan amazon ay keleesiin ani meel kale lagu gado ma aqaan laakiin amazon ka dalbaday sababtoo ah hada kor tan oo weyn hada markay yareed ciyada aniga ku jiraa xogaa skinkeeda gaarsiiyey maqaarkeeda yani check adigana hooyo adana first time ay ahayd ciida anoo ka jiraa xogaa dhigeerkii maade mar dambe ma jiraayaan dhah marka amazon online ka karaadiyay baa loogu jiraa ciya oo dib gaarsiiyey ilmaha amazon ah hela alxamdulillaah amazon ak soo gatay ee amazon ak heleysiin hadda marka ciyaha tan yar waxaan ugu jiraa geedkaas mid kale xogaa way ka weynaato waxaan ugu jiraa jirtii way weynaato ma taa laakiin ayagoo ku daayaan saa marka ayagoo hurdaayaan la sameeyaa ayagoo hurdaayaan ay ku gaada digan markii soo jeedaan way ka kacaayaan waxay sameeynaayaan nafto dirta halisa gininina aninkana shaqayna ku noqayna faantiin saadi miiska qadada kala tuura miiska qadada sameeyna maradii saarneeda ka qaada marada naftikeed inoo dhaqi u baahan tahay ahna la tuurturay ahna la tuurturay ta sabaha miiski oo waxa imaaday coffee table ka oo fadhiga yaalay kaasa tirtira alaabta ka qaada xaqtaan soo waa kana fadhigeena uu yiriyahay xataa fadhiga qaybtiisa kala wuxuu ku jiraa luuqa ya marka fadhiga uu yar yahay laakiin waxa aad yar kale quruxsano sorry ah rahmat la iska yahayno iyadaan ku baday marka wax yarka ilaa buush aad degnaatid aan kula buusho wax meesha aad degan tahay muhiimadu waxay tahay bii'ada aad ku nooshaan aad iska nadiifisid soo hadda gabadha yarta dharkeeda turta aabaheed iyo dharkeeda iyo
wax oo ka fakanaya ma la xilligeeda isku jirtaa xilliga leeyahay ma xil wax loo sheegi karo xilli kale xilliga hada xilliga waxaan maqleyso hada daa ku dhahdo waxaas sameeynin oo sameeyne leen marka ma gaarin xilliga ee fahmi lahayd ee walu qeylna iyo waxaas wuu way yartahay marka take it easy easy ilaahay noo fudee ma fudo laakiin waxaa ku qeylnina sababtoo ah maskaxda wax ka gaaray ilma ha moogtahay maskaxiyana wax u gaarayaan si kastoo ugu qaylisadu sidii laynu qanacayaa marka hadhowti waxaa ku roon inaan sii barna qeylada hadhowti markii ay weynaadaan si ay kuu fahmaan soo hadda waxaan xaaqayaa fadhiga kala tuura fadhiga waaba xaaqaba alxamdulilah ee dhaqtaanna mu baahna maalinka marka aan duubay maalinka horeysay aan dhaqay moogtahay marka hadda waxaan sameynaa xafiiska xafiiskeena wakanahaa kursigaas ayaan u yaalo marka ganacsi yaraa guru u haysanaa alxamdulilah business yaraa guru igu yaalo ku sameeyaa marka waakaasaa diyaar waaye xafiiskeena diyaar waaye fadhiga qeybta kaleo arkayseen amaleyaa luuqaasi ku jirta uu ku jiriyaa qeybta kale sababta fadhigeena uu yaryahay insha allah laakiin guriga hadda adeegaa guri baa sac eh waayo ilaahay hanoo barakeeyo intaan haysanna ilaahay ha siiyo soo hadda waa kan ahaa iska xaqa xaq waaye shaqo le tiishka khasaaradan ku dhahay tiishka isbuuciyaa soo gadee waa dhammaan hooyaale intay aadiye meel kale waxba laguma sameeyo gabarteedi leehaa ayadoon hal xaba inuu isticmaalin isticmaal ma wataqaane jarjaritaanku waxay ka tahay ciyaar ee ka tahay waa iska bara doontaa laakiin insha allah hadayada tiishkaas sigoon la isticmaalin weynka waa la jarle ciyaar le loo jaray ciyaar le ciyaar le marka dhib malahan iska ciyaarayaan waxay ku jiraan xilligooda anagana xilligeena soo marnay kada musuusha sameeyayna diyaar waaye mashquulka adduunka raal noqda ilmaha quraaxi wax soo sameynaya intay la kacay soo musuushaan dhaqaa marka videoyashan kada musuushi aan dhaqaayaa jigtii aan ku shubay iyo wax lagu dhaqaayay gadaalna ooma ugu shubi doonaa wax bududa waa oomo haddaatan aan jigta mar labaad musuusha musuqda maalinka sina meesha oo godka muhiima horta dhulka marka oo kuriga tirtiraysiin iska tirtiraysiin laakiin godka marka sina iska dhaqaa roon hadda waxaa ku shubaa budada oomada jecla xarafteeda inaan ku dhaqo oomada budada caadiga dharka lagu dhaqdo aan ku dhaqay yani qofka sabdo qule mota qofka sabdo qule soo waa kaas ahaa nadiif kor le iska dhaq waaye it's not deep cleaning wax oo deep cleaning ee ma ahan oo aad aan dhaqooyo kolley marmarihooyo maalin kasta shaqada maalin kasta laakiin bishii mar ama laba mar waxaan sameeyaa aan ku dhahay guriga dhan waxaan jeclaa inuu oo deep cleaning aan ku sameeyo kore hoose aan ka dhaqo laakiin maanta waxaa waa bis shaqada caadiga igu soo aaday laakiin maanta waxaan sameynaa geedahan kareemada iyo meelaha aad saaratina xataa iska tirtirano waxyaaba badan aan ilowda adduma insha allah oo anigana dhiirigelin ii ah adinkana dhiirigelin inii ah moogtahay waa jeclaa jiray videoyaasha oo maaragta lagu sameeyo dadwadhaha ay soo duubi jireen maaqan hadda meelay ka baxeen videoyaasha dhiirigelinta oo guryaha la iska hagaajinaya cunto karinta iyo way dhammaadeena amaleynaa laakiin hadda inaan soo cusboonasiiha brand new soo waa kanaa waxaan iska sameynaa geedkii caagi ah waxla saaranaya meeshuu yartahay musuusha yartahay guriga dhan waxoogu yaryar yahay laakiin dhib malahan dadan haysan alxamdulilah mid fiicanna waa iska deegaa insha allah bisha markay dhammaato soo waa diyaar waaye geedaa iska tirtiraa buska adduunka samara ku jirnaa daaqadaha mala xiro daaqadaha maantana noo fahan yihiin mafahanti soo maantadan gabateeda imaanay anigoo sameyn hooyo cod ka saaraya marka hadda geedka iska jajaf le waaye mara hal mar aad iska mana marayso adigana nintaa kuu dagay dhiirigelin ay kuu noqone mafahanti waa kuu dhiirigelin fiican ay kuu noqone niyada kugu dhisme inaa ka hesheena warajeena insha allah subscribe hadii jeceshahay guryaha nadaafada iyo vlogin iyo dalxiis samara ku jirnaa waa dalxiisaynaa insha allah videoyaala hore ma haayo laakiin waa dalxiisnay badanaa waa dalxiisnay buurabuura ayaa adduunka iyo biyaha iyo laakiin dhib malahan wiilin waa dalxiisaynaa markaas soo duduuba soo hadda waxaan sameynaa tirtirtaanaa ku jiraa waxaan iska tirtiraa geedka sinkeyga yarka ahaan tirtiraa soo saliid waa tanaa saliid qumbo
صار يدخل بقى مدح عليه جبرتي ده بقى مرسنا سمعش سكت ترى عاجك لو حاوي وحاول جرت بقى هل عارف إزاي ومسوش الوقت لا كلام لين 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 بربيل ما عمل مسوش إنه ما عارفه سو مسوش دي رواية الحمد لله راح هذا يركا سكا قرحيسو كيرا لا وجرنا مرت لو جربا انت ادك انت هلي سكا قرحي واي وك غوري لكن انت ادك انت هاي قرحي قوتي ذا يرتا هاك عضي وعياري سو تنا قوتي ذوين جايس ما شاء الله دها قوتي ذوين واي تنتا اوش لينا بناك انا انا ربا بناك مرك انا ربا انا اذا سو مدح واكا غاري واي وانكا غاري واي ان ان وحر حرو لكن في ذيالك لك سمي دونات انت ذا عفر عفر واي تما بدن تم بدن علينا أنا الحمد لله واتنا تن يرتاح تماشى سوق جرتي سو تن يرواد ياريت واتنا أيضا ما شاء الله ديني استواي إن قبرتي ذكر لي واتنا تي في جي ذك تقوسا أنا بولي آيباد وما أنا جبين ما جارين سو يا بقاري قاس مدوقة حالين هراء عين ربنا إن شاء الله إلما كوحر حراتكو كده بلي وارتو والحمد لله قاري waa laga baxay ilmaha oo afrika iyo meelahaas marka aad joogne een kale haddana weelayeen ma leena kursi ma xirihiin waa leena of course laakiin ma isticmaali jirin suunki ilmaha lagu xiro in suunki ilmaha lagu xiro safety ahaan saas aad fiican sababtoo ah korka cunugadu uu ku saaran yahay hatta gaariga dadan shil gelin oo break ah ku qabato maarak break gas ween cunugu inuu kaaf ka dambayay ku dhacay laga yaaba marka ilaahayna amaan sada markasta wax hadays iskaaga jirna so tan yara xiraati weeneeda kaamirada aragtay heewatan ahaayaa kaciliya markeeda ayadan xirxira so marka gaariga waday aan ba dib u arkin ba cunug celi ma jirtaba ayaga qoortoodii wuxuu daa tan weyn ayada waday celi karta tan yarta qoortoodii waxa soo sameeyay kaamira waxay u dhigan miraayad so aan ka dhaxarka guys that's all ani gana makiyaa soo gala bixina insha Allah subscribe isara like video yar badan oo noocaan oo kala daartiin iyo noocyo kala vlogay insha Allah dalxiis email kasto thank you so much for watching inta dad soo gaartay oo kala subscribe wasartay thank you so much bye bye